waxaa maanta magaalada muqdisho caasimada dalka ka furmay shir weynaha qaran ee siyaasadda dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalkeenna. Faahfaahinta warkaasi waxa ay noo faahfaahinaysaa Nasra Bashiir Cali. Waxaan rabaa inaad kusoo wareejiyo halkiga ah inaadan dowladdiina ka cabsanin ee dowladdu idinkeedii ka cabsan. Shirweynaha dhallinyarada qaranka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga arrinsanayay dhaqangelinta siyaasadda dhallinyarada Soomaaliyeed, qodobada ku xusan sida ka hortagga fikirka xagjirnimada, wacyigelinta tahriibka, iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed u heli lahaayeen fursado shaqo. Shirka oo socon doona muddo 3 bisha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, islamarkaana ay ka qaybgalayaan dhallinyaro fara badan oo ka kala yimid guud ahaan gobollada dalka, ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ay goobjoog ka ahayd ergeya gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha dhallinyarada. Marka shirkan la xiro, dhallinyarada Soomaaliyeed ay samaystaan geeddi-socod siyaasadeed oo dalka mar walba ugu marinayo oo rabtaan inaad dunida la xisaabtantaan, waxaana waa shirkan inuu ku dhammaado shirweynaha qaranka dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay ka yidhaahdeen wasiirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka dhallinyarada iyo sportiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriya ayaa xustay in shirkani muhiim u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. siyaasadda muhiim gasho aysan ahayn wax la qoray oo dalku ku yaalla, laakiin ay noqoto wax dhaqangala oo laga faa'iidaysto, maadaama aad haysataan fursad ay idinku hogaaminayaan xukuumadda nabadgelyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalinta qabanaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo furay shirka ayaa ka jeediyay qodobad dheer oo uu kaga hadlayo awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa xusay in hadafka weyn ee madaxda qaranka uu yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan hoggaamiyaasha dalka, meelna uga soo jeestaan kuwa leh danaha gaarka ee xumaynaya mustaqbalka dhallinyaradeenna. Cidda naga saari karta caqabadaha loo taagan idinkeena, cidda ka shaqayn karta inay tiraahdo waa inaan xaal iraahdo marka aan ka hadalno nabadda, waan maya iraahdo marka aan ka hadalno colaadda, waa dhallinyarada keliya. Cidda hormuudka u noqon karta nabadda, albaabadu soo xiri karta colaadda, ma aha kuwii idinkii idinka waaweynaa colaadda keenay, laakiin waa idinka oo laydinka rabo inaad keentaan xal. Cidda ka qayb qaadan karta heshiiska ama dibu-heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhihi karta haa in ummadda Soomaaliyeed dib laysugu keeno la heshiisiiyey, oo dhihi doonta maya ma ogolin khilaafkii aan soo dhaafnay 27 sano la soo dhaafay, ma ahan kuwa khilaafka keenay ee waalidiin. Shirweynaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah qorshayaasha waaweyn ee ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in dhallinyarada Soomaaliyeed ay dib u hantaan awoodda ay u leeyihiin inay horseed u noqdaan dhismaha Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ah adduunkana kula tartama horumarka ay gaareen dalalka caalamka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka Muqdisho.